كليات ميامي كولج ايا مانتا مناسبات قلنجبينه waxay u qabatay difaaca 16aad ee kuliyadaasi ka aflixda mudashaqa qalinjibintu ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada Soomaaliland agaasimayaal guud qaar kamid ah madaxda ururada siyaasadda ee dalka waalidinta carruurtooda qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay ugu horeyn waxa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee Miami College Xamse Xasan Muuse waxaana uu ka sheekay maraxil ka kala duwanaa ee kuliyadaasi soo martay ugu dambeyn maanta waxay noqotay maalin ay kala soo qayb galay farxadooda inta ugu badan cid iska mahadnaqsana waa waalidiinta ardaydooda ay maanta qalin jabinayaan oo aanu leenahay waalid waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin ma jirto cid abaalkii la gudi karta arday iyo macalintooda cidda ugu mudan ee maanta madasha farxaddeeda lana waxaan aaminsanahay inay waalidiinta yihiin sidoo kale waxaan leeyahay hambal iyo ardayda maanta halka ka qalin jabinaya ee ku qalin bedelanaysa kuliyadda Miami College oo ah difcadii 16aad waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo waxay maanta idiin noqotay maalin kale oo aad tallaabo hore u qaadaan waxaana rajaynayaa inaan ahayn tallaabadiinnii ugu dambeysay ay tahay mid ka mid a higsigii iyo himowdii aad lahaydeen haddii aan intaa kaga yimaado mahadnaqaan kuliyadda Miami College waa kuliyad la aasaasay 2008 ujeedooyinka kuliyadda loo aasaasay waxaa ka mid ah in wax ka bedel la helo dhinaca waxbarashada waxayna ogeyn in kuliyadaha ama diblomka magaalada Hargeysa iyo geega Soomaalilandba ay aada u yarayd in lagu qaato intii ka horreysay 2008 sidoo kale waxaynu ognahay in luqadda ingiriishka diblomkeedu uu ahaa 3 years ama 3 sano taasi ayaana waxa weeyaan kuliyadda Miami College ay dawo u heshay kuliyadda Miami College kuma koobna oo keliya in ay dhigto ama ay bixiso waxbarashada buugga oo keliya dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha golaha wasiirada ee munaasabadda ka soo qayb galay iyo agaasimayaasha guud ee kale ah agaasimaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo baanka dhexe ee Soomaaliland waxaana ay u hambalyeeyeen ardayda maanta aflixday salaam aad baan u bogaadinayaa dhallinyaradan quruxda badan nambarkeedu badan yahay ee qaranka u soo biiray islamarkaana saaka aqoontoodii ay muddada soo wadeen lagu daahfuray qalinjabinteedii halkan aad iyo aad baan u bogaadinayaa waalidiintii ka qayb qaatay dadaalkan inuu halkan soo gaadho waxaan aada u bogaadinayaa sidoo kale uguna mahadcelinayaa dallada kuliyadaha Miami College maamulkeeda iyo macallimiinteedaba sida wanaagsan ee milgaha leh ee runtii dadaalkoodu u muuqdo maantana uu midho dhal u yahay guul bay noo tahay dhammaanteenba waana soo dhoweynaynaa waxaa runtii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan uu kaga jiraa kaalin weyn duco ahaanna caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland tacliinta ka hirgashay muuqaal weyn ayuu ku leeyahay dadkii ka soo aflaxayna maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madax ayay ka yihiin in kalena meelo kale oo bareefada ayay madax ka yihiin marka marka u horeysa madaxda Miami College waxaan leeyahay hambalyo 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 ardayda maanta munaasabadani u reeban tahayna waxaan leeyahay hambalyo hambalyo guuleysta ifi aakhiraba intaa marka laga yimaado waa munaasabad runtii ay u badan yihiin dad da'yar oo halkan maanta ku qalinjabinaya iyo waalidiintoodii oo ka soo qayb gashay iyo madaxdii waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalinjabinayaan ardayda college-ka Miami College waxa weeyaan ubixii dalka ayaa tihiin aqoon iyo cilmi baad barateen
أقانت مهمة الله برتاي علم جوا الله برتاي نو حويان قفكم ما هبدنا إنه شقاء يا هولك على كهله اسم مهمة علم جوا الله برتاي وحويان وحنا هذه أذنتي وفر حسنا هاي إن هذا كله سوق قريب قلنا مناسبة دي إن قيمة هبدنا يا أرضي ذا قروح هبدنا كل ما يستين علوم تودي كل دونيد هي كبرتين كلية دن ميامي وحن دلها يمرك كواد همبليو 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 مرك لواضو حن همبليين يا معمولك يا معلمين تا يا هرودين ذا كل دون الكولج كان ورنتي يسقونا إذا كده بيجي هملا دي عتيق سنة سين إيه هاد أرضي ولبا إنه وحبرتو أرضي ولبا كلية دي ودورتا إنه ما تفر حد يدي وتشوف أنا قوي دي كوا همبليين يا مجع والدين تا مجع معلمين تا مجع مامولك كلية دا ميامي كوليج وحانو ملايين يا أرضي دا ما انتقل انشبين ايسا وأرضي دي عن حديثة دا هودي قتشري ما حدد دا اسكوك سمنا وحاويان كلية دا ميامي كوليج مرادال كيدو الاسم ويديني ان سياسيين تكسو قيب قشينا وميامي كوليج سببتو آنيق ومعالينا هم بكسو قيب قلتري ما انتين كلية دو ديو إيماني كلية دا ميامي كوليج واحا على مضوا أرضي دي واحكا براتي ومامل حمسة وكمذيه ايا ما انت مامل كا ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha hore ee komishanka doorashooyinka Soomaaliya Cabdirashiid Riirac gudoomiyaha hore ee siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurta Faadmo Saciid Ibraahim dhalinyaradeena waa u ka diyaar ma u nahay diyaar ma u nahay Soomaaliland guul Soomaaliland guul Soomaaliland guul acirto acirto iska fariista waxa iga balanay inaan ku raado kale xawri ay inanta inanta soo daa waxaan doonayaa waxaan kamid ahaa hablihii qarankan ku dhashay wax ku bartay u shaqo tagay ku koray dawladnimada qaaliga mushaarkeeda ku koray baan kamid ahay ku shaqeeyay mushaarka ka qaatay baan kamid ahay tay muhiimadeenu maanta waa hambaliyo iyo mahadnaq iyo of course dardaaran dhalinyarada ay ku dardaarbayno hambaliyada ardaydeenu hambaliyeenayna qalin jibisay runtii aqoontooda maanta soo dhamaysatay gabagabadiina waxaa munaasabada shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu gudoonsiiyay ardayda maanta aflixday Ibrahim Chokar CBTV Hargeysa وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطرة يدي إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك سوع الكرتيد وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا